وفودي كتمت sidoo kale diyaaradda ayaa loo galbiyay halka uu calamasaarka ka dhacay waxana saacadu ay ahayd 9:00 barkiis waxnimo kadib markii ay quraacdeen waxa bilaabatay munaasabadii oo loo balansanaa in khudbada ay ka jeediyaan madaxdii ka soo qayb gashay oo qaarkood ay khadka telefoonka uga qayb galayeen dadkii ka soo qayb galay waxa kamid ahaa madaxweynihii hore Puntland General Maxamuud Muuse Xirsi Cadde برهان بقول موسى وقاس حسن وقاس ياسين بيدا علي فارح جراد محمد آدم فنين إسلام عيسى إسلام محمد إسلام بشير وحكروا خدك التليفون كوقعيب قلي مدحونيه هوري صوماليا مضنع عبد الله يوسف أحمد أو كوسقنا ضلق يمن مدحونها بونسلان عبد الرحمن فرولي رئيس وزراء الصومالية عمر عبد الرشيد علي شرماكي جنرال مورغان يمصلح محمد سياد بري وحكروا كقيب قلي جليد عمان بيشا سواخرون kuwaasoo luqadda carabiga ku hadlayay isla markaasna deegaanka ah Cumaan balse ka soo jeeda beesha Siwakhroon kadib ayada quraan oo munaasabada caleemasaarka lagu furay waxa mikrofoonka lagu soo dhaweeyay xildhibaan Bilan Maxamuud Yuusuf oo halka ka akhriyay hadallo lagu soo dhaweynayo martidii halka joogtay iyo warbixin ku saabsan caleemasaarka beeldaajaha oo dhacday wadale ayaa horta mahadle mahadiis kadib anigoo ku hadlaaya magaca golaha wakiilada dawlad goboleedka Puntland magaca bulshaweynta kala duwan ee degmada Caluula anigoo ku hadlaaya waxaan salaan iyo bogaadin iyo sharafti leh ku soo dhaweynaya isimada waxgaradka siyaasiyiinta nagala soo qayb gashay beeldaaji Calbari caleemasaarkiisa kuwaasoo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dawladda goboleedka Puntland mudane Maxamuud Muuse Xirsi oo xafladda nagala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada dawlad goboleedka Puntland dawladda Puntland mudane Salaad Xareed Cali gudoomiyaha gobolka Bari mudane Muuse Geelle Yuusuf Muuse Geelle Farole dhammaan isimada ka soo qayb galay dawlad goboleedka Puntland ka tirsan iyo meelo kale iyo marshafka ka timina waxaan ku soo dhaweynayaa salaan kuwaas oo magacyadooda badan yihiin haddii si aan qaar ka soo magacaabo wakiilka boqorka beeldaaje Faarax beeldaaje Cabdullaahi iyo isimada kale oo sharafta iyo mudnaanta leh iyo karaamada leh waxaan si xushmad iyo sharafi ku dheehantaaba ugu soo dhaweynayaa oo mahad celinaya ka qaybgalka ay nagala soo qayb galeen nagana ajiibeen inay xafladda tan caleemasaarka beeldaaje Ismaaciil nagala soo qayb galaan inta kadib waxa isna halka lagu soo dhaweeyay ugaas xasan ugaas yaasiin oo ugaaska guud ee beesha dashiishe waxaana uu yara jaleecay taariikh ku saabsan saaxiibkiisii geeriyooday Allah u naxariistay beeldaaje yaasiin waxaana uu hadallo kooban oo baraarujina u jeediyay beeldaajaha cusub ee la caleemasaarayay maanta sharaf weyn bay ii tahay halkaan inaan ka qayb galo caleemasaarka beeldaajaha Ismaaciil beeldaaje ياسين بلداجها علبري وحوي معنده بلداجه غير وما أهم محل يرهذا بلداجه وحوي هي دمان دتك دجان كا إيرن على ذودن مركا وحوليه هي قيمة جارة وحكلو جرا وحجعل إنه يهر يقف كشكية تاريخ ذا السينما ذا beeldaajaha Calbari laakiin hadii aan anigu bilaabay waxay sheegayaa inuu beeldaajo ka mid ahaa toddobada beeldaaje ee rasmiga ah ee Puntland ee soo jireenka ah beeldaajo waxa weey nin dhalinyaro ah waa nin aqoon-yahan ah marka waxa Ilaahay uga rajaynaynaa inuu maxaa la yiraahdaa hawshiisa ku caawiyo waxa kale oo farxad weyn ah inaan sheego si aan uga qayb galno xafladan quruxda badan waxa lagu kala yimi dadku qaar baawur bay soo raaceen
qaar dooyay soo raaceen qaarna diyaarada soo raaceen xaflad tanoo kaleeta ah weli kama dhicin dhulkeenna waxaa kale oo sharaf weynaya inaan sheego meesha hadda aan joogno degmada Caluula waxa weeye waa degmadii ugu horeysay degmooyinka maaragtay Soomaaliya baan dhihi karnaa sababtoo ah haddii taariikhda la fiiriyo halkaanu waa meeshii ugu horeysay ee qosulkii Talyaaniga maxaa la yiraahdaa qosulad ku yeeshay oo xataa Tanxamar oo ka horeeyay marka magaaladaanu waa magaalo taariikhi waxa kale oo mudan in la isxasuusiyo halkaanu ama degmadaanu waxa weeye degmadii awoowayaasheen oo hadda odaga ka abtirsanay waa meesha ku soo degay oo ay mudan tahay nin walba inaga ahi inuu soo booqdo waxa kale oo ilaahay degmadan ku maaragtay uga dhigay nasiib inay labada badood ee maxaa la yiraahdaa badda cas iyo badweynta India labadaba inay kontaroosho oo halkaanu waxa weeye meesha ugu muhiimad badan geeska Afrika Soomaaliya iyo gobolka Bariga arintaas waxa qiimaheeda si gaar ah u garan kara nimanka generaalada ay loo joogo oo madaxweynaha ama General Ali ayaa macnayn kara istaraatiijiyada ay mudan tahay waxa taas oo kale ka sii daran waxa weeye meesha gobolka ama maxalli degmada ugu kulun badan adduunka oo maraakiibta adduunka ka celin weynay marka beldaajo wuxuu nasiib u helay inuu deegaankan uu ka noqdo beldaajo wuxuu kaloo nasiib u helay inuu ka fog yahay madaxda dawladda oo dawladda markay soo badato maaragtay khayrka la soo bataa laakiin dhibtu la soo badataa halka usaga ka isina usagana ka dawladda waxa weeye run ahaantii isimada Puntland sharaf bay mudan yihiin waxa weeye kuwii asaasay Puntland oo Puntland la'aantood maxaa la yiraahdaa ma jirteen axdiga Puntland waxa saxeexay isimada waxaana ka xumahay maanta dawladdii aan isimada u ahayn oo aan saxeexnay inaan hal wasiir ka joogin waa ka xunahay taas waxaan rajaynaynaa inay markay isgartaan tahniyad iyo maxaa la yiraahdaa iyo maal u soo diraan isinka waxaa kaloo munaasabada joogay wakiillo matalaya ismada gobolada Sool Sanaag iyo Cayn kuwaas oo dhamaantood ka soo qayb galay calaamasaarka beeldaajaha Calbari beeldaaji Ismaaciil beeldaaji Yaasiin oo hogaamin doona beesha Siwakhroon garadka siyaasiyiinta xildhibaanada bulshaweynta guddida qabanqaabada haweenka iyo inta marta sharaftan ka soo qayb gashay halkan fadhida waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh bacdu salaan anigoo ku hadlaya afka isimada Sool Sanaag iyo Cayn 11 isin ee saddexda gobol ee ugu horeeyo garaad Saleebaan garaad Maxamed garaad Maxamuud garaad Jaamac garaad Cali garaad Jaamac garaad Cabdilaahi garaad Soofe garaad Jaamac garaad Ismaaciil Ducaale garaad Abshir Saalax Garweyne boqor Cabdilaahi Dabagooye Suldaan Siciid garaad Cali Buraale ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur ugaas Faarax iyo lambarka 11aad garaad Saleebaan Buraale anoo afkooda ku hadlaya waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo caleemasaarka beeldaaje Ismaaciil beeldaaje Yaasiin sida runtaa iyadoo aniga muhiimad gaar ah ilahayd oo ay ka mid tahay Caluul oo ay tahay markii ugu horeysay iyo beeldaajiyaha oo ah nin dhalinyaro ah runtii muhiimadaha gaarka ah bay ilahayd ilaahayna waxaan uga baryayaa in ilaahay hawlihiisa u fududeeyo beeldaajiyaha